ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya militaryga Soomaaliya ayaa xalay deegaan hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ku dilay sargaal saro oo milishiyada Al-Shabaab ka tirsanaa kaasi oo lagu magacaabo Bashiir Ciidle Barre oo dadka deegaanka ay sheegeen in dhibaato badan uu ku hayay isla markaana Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa lagu yiraahdo aruurinta sakabaad ciidamada militaryga iyo kuwa dadka deegaanka howlgalka fuliyay deegaan lagu magacaabo Hoodley oo markaasii ka tirsan gobolka Galgaduud isla markaana u dhow magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa waxa ay halkaasii ku dileen sargaalkaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta sakabaadka ninka oo la dilay ayaa waxa la sheegay in markaasii halkaasii uu ka howlgalayay isla markaana uu watay mooto Falcon iyo sidoo kale qoriga loo yaqaan AK-47 ciidamada ayaa dilay kadibna waxay qaateen qorigii iyo sidoo kale mooto Falcon-ki iyadoona halkaasii sidoo kale ay ka sameeyeen howlgal culus sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa militaryga Soomaaliya ayaa sheegay in milishiyada la socotay sargaalkaasi ay baxsadeen isla markaana ay ku raad joogan muddooyinkii u dambeeyay ciidamada militaryga iyo dadka deegaanka waxay howlgal culus ka wadeen deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay dagaalo adag kula galeen kooxda Al-Shabaab iyadoona dagaaladaasi dawladda ay sheegtay inay ka gaartay guulo waaweyn sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan xuduudda gobolkaasi uu la leeyahay gobolka Galgaduud ayaa waxa muddooyinkii dambe ka socday dagaalo u dhaxeeyay ciidamada dawladda oo markaasi garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab dagaaladaasi waxa ka dhashay qasaaro isku jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer Ward waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha ku dhig